waddada muhiimka u ah ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kale xulufada bariga Soomaa ay ku taamayeen muddooyinkii ugu dambeeyay inay jiraan ayaa shacabka degani waxa ay jamhuuriyadda Soomaaliland u taageereen si muujiyo miisaan leh iyaga oo sheegay waxa ka socda magaalada Laascaan oo inay ku faraxsanayn dhawaaqan ka soo yeeray dadka degan dariiqa isku xira ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxay uga dhigantahay garaadada dina akale mid ka mid ah duubabka ayaa sheegay inay heshiis ka doonayaan dadka reer Soomaaliland ee la degan gobolada Sool iyo Sanaag sidii ay arintaasi suurtagal u noqonaysa warbixinteenan ayaynu ku qodobayneyna deegaamada Yagoori iyo Ali Cadeeyo oo ku yaala galbeedka magaalada Laascaanood ayaa waxa ay sheegeen inay midnimada dhulahaaneed iyo wadajirka jamhuuriyadda Soomaaliland ilaalinayaan kuwaasi oo garab taagan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo halkaasi ay tahay wadada isku xidha xulufada bariga Sool ayaana ku taamayay muddooyinkii ugu dambeeyay inay wadadaasi gooyaan inkastoo aanay u suurtagelin waxayna ka mid ahayd isku dayadoodii ugu dambeeyay iyo qorshe ay ka soo shaqeynayeen muddo bil ah hase yeeshee saacad gudahood lagu soo gabagabeeyay deegaamadan ayaa waxa ay sheegeen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood waxa ka socda in aanay ku faraxsanayn sida oo kalena aanay dan u ahayn dadka deegaanka barakac soo gaaray shacabkii magaalada Laascaanood iyo taladii garaadada oo waqtigan xaadirka ah najiita laga gaari waayay ayaa ay sheegeen inaanay ahayn wax mar kale lagu kalsoonaan karo oo dadka shacabka ah ee deegaamadaasi degani ay taageero kale siin karaan garaadada ayaa ku hindisoonaya dhinaca kale arin aan suurtagal ahayn iyo inay la heshiiyaan dadka deegaamadaasi degan ee reer Soomaaliland kuwaasi oo qorshahooda labaad ay ahayd markay ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland laga qaado oo la geeyo magaalada Oog arintaasi oo aan sinaba suurtagal u ahayn ayaa mid ka mid ah madax dhaqameedka uu sheegay inay ku hindisoonayaan mustaqbalka hadiiba ay gaaraan hase yeeshee caqabado badan ayaa hor yaalla oo waqtigan xaadirka ah ay adag tahay sida ay uga gudbaan xulufada bariga Sool waxaana koo ka ah dadka shacabka ah oo ka daalay qorshaha ay wadaan sida oo kalena ujeedadooda fahmay inay ku kooban tahay iyaga uun oo aanay u danaynayn dadka deegaamadaasi ayaa si cad u ogaaday wax qorshe ah oo lagu guurayo iyo meel loo socdaabo inaanay jirin marka laga reebo ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay si weyn ugu dhegsanaayeen afartii bilood ee ugu dambeysay waa inuu ka baxo gobolka Sool miiska wadahadalka ayay si cad u diideen Soomaaliland oo tanaasul badan ka samaysay xiisadda halkani ka taagan ciidanka qalabka sidaana aan wax amara haysan ayaa madaxweynaha Soomaaliland markii ugu horeysay waxa uu daaha ka rogay in gobolka kana ay si buuxda gacanta ugu dhigayaan ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland laguna xallinayo xiisadda halkani ka taagan xaalad ciidan oo waqtigan xaadirka ah loo waayay madhadhaamo kale waxa arintaasi sii dhiirigelinaya dadka shacabka ah oo sheegay inaanay Soomaaliland sinaba uga maarmin midnimadeeda dhulahaaneed iyo wadajirkeedana ay taageerayaan arintani ayaana waxa ay uga dhigan tahay xulufada bariga Sool qorshihii ay ku soo tabcayeen afartii bilood ee ugu dambeysay oo naf iyo maalba u hureen inuu dhammaad ku dhow yahay iyagoo aan ka gaadhin halkii ay doonayeen tanina waxa ay soo dadajinaysaa iyadoo aan garaadada la marin deegaamada bariga Sool inay si gooni gooniya isu laab xaadhaan jamhuuriyadda Soomaaliland